السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركتيدا فيدل كاسترو إي جيسكا أفريكا إي سنة كي كون سغال بقول إي تدبي إي تدباتن كي إي سيراها كدوغن كل مدي غار غار كاها إي دحمري مدحوينها سي ودن كوبا فيدل كاسترو إي مدحويني محمد زياد بري إي سيدو كالي كولن كي كالي إي دحمري فيدل كاسترو إي منجستو حيلا مريم مدحويني ودن كي إتوبيا إي سيدو كالي حوغاها قرصوني كدوغن شركي كدعي ودن كاسي جرمالكا ee sanadkaasi shir ay 1977 kii yeesheen hoggaamiyaha Cuba iyo hoggaamiyaha Jarmalka bari ayay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya dhixtaagneyd xarunta lagu ururiyo kaydka arkiifyada ee waddanka Jarmalka ayaa sanadkii 2005 waxay dibadda soo dhigtay oo ay soo saareen wixii lagu wada hadlay dhamaanba iyo sirtii kulamadaasi ku duugnayd mowduucyadan laga soo xigtay arkiifyada Jarmalka ee Charshif Derbertian waxa soo helay Christian F. Osterman waxa luqadda Ingiriisiga u turjumay David Welch maadaama ay xogtani ku qornayd luqadda Jarmalka waxaana markii hubiyay Osterman Yusuf Garad Umar Ahmed ayaa u turjumay Soomaali runtii waa xog qiimo badan oo taariikh ah aadna ka heli doontaan iyadoo aad hubin karto xaaladda sanadkii iyo ajendaha shirkaasi lagaga hadlay iyo sida ay u qaabishay xukuumadda militariga ahayd ee Soomaaliya xogtani waxa ay ku bilaabmaysaa wixii uu shirkaasi afar geesoodka ah ka yidhi madaxweynihii waddanka Cuba Fidel Castro iyo sidoo kale kulamadii gooni-goonida ahaa ee uu la yeeshay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Cornel Mingistu Haile Mariam waana wax yar ka hor intii aanu qaadan go'aanka ay waddanka Cuba dagaalka ku taageertay waddanka Ethiopia waxa fadhiga goobjooga ahaa mudanayaasha kala ah Herman Axen Warner Lambes Paul Warner Paul Markwiski oo ay weheliyaan mudanayaasha kala ah Edgar Virus iyo Carlos Mobus oo u turjumay Carlos Rafael Rodriguez Usmani Convegos Raul Ferdes Vivo Jose Abrantes aragtidan anigu kuma darin tayada iyo tu qof kale toona sidoo kale ma falanqeyn faalana kama bixin ujeedadu waa in aan ku soo bandhigo waxa uu Castro afkiisa ka yiri si aad u fahamto aragtida uu ka qabay xaaladaha Soomaaliya iyo Ethiopia iyo hoggaamiyeyaashooda waxaan isleeyahay waxa halka laga fahmi karaa talaabooyinka uu qaaday iyo sababta uu qaaday afar qaybood ayaan u qaybin doonaa hadii ay bidmo qaybahan si ay kuugu fududaato fahamkeedu aan ku bilowno shir qarsoodi ah oo 1977-kii lagaga hadlay Soomaaliya goobtu waa Baarlintii Bari ee Jarmalka Bari caasimadda uu ahayd waa maalin Axad ah waa 3 bishii Abriil sanadkii 1977-kii waa guriga golaha dhexe ee Jarmalka Bari shir socday 5 saacadood oo dhawdhow ayaa dhexmaray hoggaamiyaha Cuba Fidel Castro oo markaa ka soo laabtay geeska Afrika iyo hoggaamiyaha Jarmalka Bari Erich Honecker marka lagu daro qadar kooban oo nasasho ah oo shirka laga galay shirku wuxuu socday barqadii ilaa magribki wuxuu kulanku bilowday barqadii maalintaasi 11 saac waxaan ku soo gudbinaynaa hadalladii ay iswaydaarsadeen labada hoggaamiye oo la faafiyay marka laga reebo 16 bog ee ugu horeeya oo qarsoodi ah warbixintu waxay leedahay mudane Erich Honecker sidiiran ayuu u soo dhaweeyay Fidel Castro iyo mudanayaasha reer Cuba ee ku heliyay wada hadalka hoose ee lagu qabtay magaca gudida dhexe wuxuu hadalkiisa ku furay waan ku faraxsanahay booqashadaada jamhuuriyadda Jarmalka Bari iyo fursada aan isku wareysanayno aragtida ku saabsan natiijada booqashadaada dhowr dal oo Afrika iyo Carabta ah aniga oo ku hadlaya magaca Politburo oo ah gudida siyaasadda ee dalka Jarmalka Bari ugu sarreysa waxaan jecelahay inaan mar kale ku cadeeyo in aan booqashadaada dalalkaas u aragno mid muhiim ah waxaan ku soo dhaweynaynaa mudane Fidel Castro in uu hadalka qaato warbixinta Fidel Castro inta aanan ka anba bixin magaalada Cadan ee caasimadda Yementa Koonfureed waxaan hoggaanka Yementa Koonfureed isla garanay baahida in la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si ay is afkarad u gaaraan Soomaaliya iyo Ethiopia si wanaagsan ayaa la iigu soo dhaweeyay Soomaaliya waxaan ka dalbaday in aanay sameyn isu soo bax Siyaad Barre aad ayuu saaxiibtinimo iigu muujiyay cashadaydii koobaad inta aanan iman ayaan helay jawaabtiisa dhambaal aan anigu hore ugu diray oo ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia ergay ayaan hore ugu diray Soomaaliya kaas oo wada hadal la yeeshay madaxweyne ku xigeenka Maxamed Cali Samatar iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleiman Maxamed Cali Samatar madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka Gaashaandhigu isagu wuxuu u janjeeray bidixda halka uu wasiirka arrimaha gudaha Suleiman matalayay dhinaca midigta wada hadalkii uu wakiilkayagu la qaatay waxay ahaayeen kuwa adag inta aanan Yementa Koonfureed ka soo tagin
ayaan xog badan ka helay xaaladda Soomaaliya. Awoodda garabka midig way sii kordhaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu isku dayayaa in uu sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si uu Soomaaliya ugu dhaweeyo Sacuudiga iyo dalalka imperialismka ah. Maxamed Cali Samatar awooddiisu way weeqmaysaa, waxaas oo dhammi waxay u muuqdaan in kooxda midigtu ay geeska keliyeen Maxamed Cali Samatar oo ay meel koona ah ku kuuseen ama ku riixeen. Habeenkayga koowaad waxaan rabay in aan fahmo Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka Soomaaliya. Cashadii dusheeda kumaanaan yeelan wax wadahadal siyaasadeed ah oo nuxur leh. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ii fasiray heerarka uu soo maray kacaanka Soomaaliya. Subaxii xigtay waxaana loo sameeyey barnaamij ballaaran oo booqasho ah, waxaana la geeyey goobo tiro badan. Waxaan tagnay xero ay ku badhistay oo maleeshiya lagu tababaro, dugsiga beeraha, iskuul caruurta reer guuraaga ah iyo meelo kale. Saacada ayaana la soo wareejiyey. Inkasta oo aanan weli yeelan wadahadal siyaasadeed oo toos ah, dibadbax weyn oo garoonka kubadda cagta ka dhacayana aan tegayno duhurnimada. Waxaan fahmay in ay doonayaan in ay ka baaqsadaan in aan yeelano wadahadal noocaas ah bannaanbaxa ka hor. Dibadbixii wuxuu bilowday aniga iyo Maxamed Siyaad Barre oo aan weli wax wadahadal gaar ah yeelan. Sidaas darteed aad ayaan u feejignaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre hadalka ayuu jeediyey. Waxa uu ahaa nin kibir badan oo aan hakanayn, malaha wuxuu rabay in uu nabaqdan geliyo. Khudbadda aan ka jeediyey kulankii dadweynaha waxaan ka hadlay siyaasadda imperialismka ah ee Bariga Dhexe, kaalinta dib u socodka ah ee Sacuudi Arabiya iyo ficilada quwadaha kale ee dib u socodka ah. Sidaa ayaan yeelay aniga oo og in waddanka uu ka jiro janjeer weyn oo danaynaya in xidhiidh dowla la yeesho dalalkaasi. Waxaan ka hadlay halganka PLO oo ah ururka xoreynta Falastiin, kacaanka Ethiopia iyo kacaanka Liibiya, iyo waddanka Algeria oo horsocod ah oo dhammaantood la doonayo in la faquuqo. Mozambik ayaan ka hadlay. Markaas ayaan gunaanadkii keliya kaga hadlay sida imperialismku uu u doonayo in uu dibudhac ugu celiyo horukaca Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ii hor keenay ka qaybgalayaasha dibadbaxa dadweyne isaga oo aan odhan kelmad siyaasad ah. Inta aan kulanka dadweynuhu dhicin waxay sii cayaarayeen waqti dhan 5:40 oo kubadda cagta ah. Lama oga in ciyaartu ay ahayd wax lagu soo daray dibadbaxa iyo in arrintu ay taas agsigeeda ahayd. Khudbadaydu waxay ka soo horjeeday damaca garabka midig ee xukuumadda Soomaaliya ka mid ah, waxayna taageeraysay garabka bidix. Waxaan aragnay in ku dhowaad dhammaan xubnaha golaha dhexe ay sacbiyeen marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha Suleyman iyo kooxdiisa. Maxamed Cali Samatar aad ayuu u qancay, xataa Maxamed Siyaad Barre wuxuu u muuqday inuu qancay. Si kasta ha ahaatee, kulanka si toos ah loogama sii deyn Radio Muqdisho ama wax TV-ya. Habeenkaas ayaan bilownay in aan ka hadalno dhibaatooyin cayiman annaga oo joogna meesha aan degannahay. Aniga way ii muuqatay in ay tahay in aan taxadarno, waayo way iska caddayd in wasiirka arrimaha guduhu uu meesha ku rakibay qalabna basaasa. Isla habeenkaas ayaa aakhirkii Maxamed Siyaad Barre uu ka hadlay xaaladda Itoobiya. Wuxuu Itoobiya la meel dhigay boqortooyadii Tsar, wuxuuna yidhi Itoobiya waa gumaysiga keliya ee soo haray. Mahadiha ka gaadho xikmaddii Lenin. Boqortooyadii Tsar meesha way ka baxday, laakiin Itoobiya way jirtaa weli. Muddo hadda waqti laga joogo ayuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u soo jeediyey Itoobiyaanka in ay labadooda dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay samaystaan nidaam federaal ah oo ka dhexeeya amaba ay midoobaan. Ethiopia markaas kama aanay jawaabin, balse hadda iyada ayaaba soo jeedinaysa halkaasi. Isaga oo ay ku qanacsanaan aad ahay ay ka muuqato, ayuu fasiray Maxamed Siyaad Barre sida uu isugu dayey in uu Ethiopia xal la gaadho. Fursadda waxaan uga faa'iidaystay buuri Fidel Castro in aan Maxamed Siyaad Barre u sheego in aan berri subax tagayo waddanka Ethiopia. Waxaan weydiiyey in uu diyaar u yahay in uu la kulmo Mengistu Haile Mariam, hogaamiyihii waddanka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalabkaasi aan u soo jeediyey waa uu aqbalay. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaasay noo joogto. Insha Allah la soco qisadan xiisaha leh iyo saddexda qaybood ee soo socda. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.